gudoomiyaha golaha guurtida salebaan maxamuud aadan ayaa fadhigii maanta ee golaha ku wargeliyey inay galaan fasax bil iyo bad ah fasaxaasi oo noqonaaya fasaxii caadiga ahaa ee ay golaha guurtidu lahaayeen haddaba bulshada reer somalilan ee arinta khilaafka doorashooyinka si weyn ugu dhegtaagayey muddooyinkii ugu dambeeyey saamayntana ay ku lahayd ayaa arintaasi fasaxa golaha guurtida siyaabo kala duwan uga hadlay islamarkaasina dad badan oo waxgarad xildhibaano iyo siyaasiyiin isugu jira ay guddoomiyaha golaha guurtida ku dhaliileen fasaxa si oogolahu galay sababta arrintaasi ayaa ah maadaama ogolaha wakiiladu ay guddi u saareen iswaafajinta xeerarka doorashooyinka iyo go-aamadii ay soo saareen guddida beesha bariga burco oo dhowaan la filayo inay guddidaasi ay ku dhawaaqaan islamarkaasina haddii golaha guurtidu uu fasax galo ay arrintaasi qabyoobayso xubno ka mid a golaha guurtida oo maanta ku sugnaa fadhiga uu guddoomiyuhu ku fasaxayey golaha ayaa arrintaasi guddoomiyaha kaga soo horjeestay islamarkaasina guddoomiyuhu dheg jalaaqumuu siinin waxaan u sheegay inuu golahu sidaasi fasax ku yahay haddaba xildhibaan siciid cabdisamed siciid cudhay oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada hargeysa ayaa arintaasi fasaxa golaha guurtida ku dhaliilay gudoomiyaha golaha guurtida salebaan maxamuud aadan waxaanu siciid cudhay qoraaluu bartiisa facebooka ku faafiyey ku yidhi salebaan maxamuud aadan xeerkii hore roobka ayuu u dhigay kan maanta ku soo socdana golihii wuu kala dareeriyey xubnihii golaha kamidka ahaa ee ka dalbaday in ay shaqeeyaanna waa uu diiday guddoomiyuhu wuxuu qoraalkiisan ku soo gabagabeeyey siciid cabdisamad siciid cudhay xaajigu jecelaila meeraysada oo ula jeedo guddoomiye salebaan maxamuud aadanlajaanqaad shirkada telesom maxmul waxay kuu diyaarisay adeega internetka eefr kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqolg s